kulankaygani wuxuu daarnaa wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa marti noogu ahayd. Ujeedkiisuna isagoo kooban wuxuu ahaa miisaaniyaddii xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo waxa weeye aan u gudbinay wasaaradda maaliyadda, haddaan nahay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka oo waajibka sharcisiiyey inay miisaaniyadda xafiiska hantidhowrka iyadu waxa weeye diyaariso una gudbiso xafiiska wasaaradda maaliyadda. Miisaaniyaddaasi aan u gudbinay kal hore, waxaanu maanta ugu yeedhnay in haddii alla ku dhigay nala wadaagaan miisaaniyaddii ansixintii miisaaniyadda ee ka baxaysay wasaaradda maaliyadda ee gaadhaysay golaha wakiilada iman doonta insha allahu 2022. Miisaaniyadda xafiiska maan ka wada hadlaynay, waan uga mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka iyo dhiijiga iyo madaxda kale xafiiska miisaaniyadda ee wasaaradda ah. Kulankaa uga mahadnaqaynaa ujeedka kulankayagu nuxurkiisu wuxuu daarnaa un miisaaniyadda waan isla ansixinaynay si wanaagsanna maanta uu noogu dhammaaday. Aada iyo aada baan ugu mahad celinaynaa. Insha allah waxaan rajeynaynaa wada shaqeyn wanaagsan hay-adaha dowladda, annagu wasaaradda, haddana guddigii dabagalka ilaalinta hantida qaranka, hay-adaha sida weyn aan u wada shaqeynay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, xafiiska hantidhowrka, wax alaaliya, wixii maamul lacageeda. Waxaanu insha allahu rajeynaynaa inaanu miisaaniyaddaasina golaha markay timaado ay idinku arki doontaan. Miisaaniyadda waxaanu insha allahu korod ku yimi xafiiska. Waxaan u rajeynaynaa xafiiskana inay miisaaniyaddaasi ka muuqan doonto. Wasaaraddana uga mahad celinaynaa priority-ga ay saartay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo ah hay-ad qaranka, waxa weeye waa tiir dhexaad. Waa aada iyo aada baan uga mahad celinaynaa. Kusoo dhawo wasiir. Alxamdulillahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waanu mahad celinaynaa guddida maanta halkan noogu yeedhay, haddaan nahay wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddidan dabagalka hantida qaranka. Waxaanu falanqaynaynaa ka wada hadlaynay miisaaniyadda sanadka soo socda 2022. Waxayna daarsanayd miisaaniyadda inoo soo gudbiyeen ee ku saabsanayd hantidhowrka guud ee qaranka. Runtii waan ku faraxsannahay inaanu wada shaqeyn bilaabno fiican, aanu isla eegno sidii loo xoojin lahaa maamulka wanaaga iyo hantida waddanku si ay ku baxayso. Marka kulankayaguna si fiican buu noogu soo gabagabay. Waanan uga mahad celinaynaa sida fiican ay u shaqeynayaan xildhibaanada cusub ee sanadkan aan ka wada shaqeynay miisaaniyaddan hantidhowrka guud. Marka waad mahadsan tihiin. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.